kulanti wacan daawad yaal dhegeystayaal ugu soo dhawaada barnaamijka faydhowr ee mustaqbalka toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa cudurka kansarka gaar ahaan kansarka ku dhaca naasaha waxaana toddobaadkan barnaamijka marti waa doctor ikraan cabdulaahi xaaji aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaaliyeed doctor isadu waxay takhasuskeedu uu yahay cudurada ku dhaca haweenka marka hore waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka faydhowr ee mustaqbalka kusoo dhawo doctor isa waa dhowaan way haysada daawadayaasha dhegeystayaasha aan la socodsiinay barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa kansarka naasaha ku dhaca daaweyntiisa iyo sida looga hortagi karo bal marka hore waxaad inoo sharaxdaa guud ahaan kansarka iyo qaybo uu kala baxo xubnaha jirkeena iyo nudaha jirkeena waxay ka samaysan yihiin waxyaabo yaryar oo isku tagay oo la dhaho unugyo marka kansarka waxaa waaye waxyaabo condition oo ku dhaca unugyadii taasoo keenaysa inay u bataan si aan caadi ahayn waxayna keenay inay baabi'iso normal saliski iyo sidoo kaleeto organisyadii marka kansarka waxaa jirto wax kansaro badan ayaa jiro in ka badan 200 oo different types uu leeyahay kan ugu badan waxaa waaye hadda breast kansarka waxaa kaleeto ku xigo kan oo ku dhaco bawalka mindhicraha waxaa kaleeto jiro ovarian kansarka oo kansiidaha midka ku dhaco kuwaas hadda ugu badan way hay doctoreso sida ciwaankeena barnaamijkan oo ka muuqdo waxaan dirida ku saarnaa kansarka gaar ahaaneed kan ku dhaca naasaha dadka inta badan uu haleelo cudurkan kuwa ayaa ka mid ah mar walba kansarka wuxuu ku dhici karaa qof walba ayuu ku dhici karaa age walba ay tahay laakiin markii la fiirinayo breast kansarka kansarka naagaha ku dhaca wuxuu ugu badan yahay dadka ka badan 50 sano dadka horey ugu dhacay breast kansarka naasaha iyo dadka oo family history qabo tusaale ahaan qofta haday hooyadeed kansar uu qabtay naasaha walaalaheed haday qabeen iyo life style-ka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qofta inay miisaankeeda uu zaid yahay iyo inay qaadato hormonal replacement therapy-ga waxyaabahaas ayaa waxay ku badan karaan jaaniska uu ku dhacayo breast kansarka way waxaa jira cudurro badan oo markii qofkay ku dhacaan calaamad ahaan isku eg kansarka naasaha ku dhaca calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah waxaa lagu kari karaa in ay isbedesho sizeka ama shapeka oo naaska uu samaysan yahay qaabka inay dheecaan uu ka imaado khaasatan dhiig inuu ka imaado ibta inay ibta meesha ku noqoto inay maqaarka naaska uu isbedelo waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu yaqaanaa breast kansarka ama inay dareento wax kuusan inay ka dareemayso marka mar allaale markuu advanced soo noqdo oo sii faafo wuxuu keeni doonaa xanuun laakiin marka kooda horeeta waxaa lagu arkaa meel kuusan oo laakiin xanuun la'aaneh inay naaska ay leedahay way hay doctoreso ikraan cabdulaahi waxaa laga yaabaa xanuunka kansarka inta badan waxaa lagu arkaa haweenka marka guud ahaan caalamka markaan ka hadlayno iyo xanuunkan dumarka muu keliya gaar u leeyahay misena dabcan waa loo sameeyaa ragga dumar buu ku dhacaa raggii dumarba wuu ku dhacaa laakiin maxaa la dhahaa statistics markii la sameeyey waxaa la dhahaa 8 qofoodba hal qofa breast cancer oo ku dhici karaa marka labadoodaba wuu ku dhici karaa laakiin common wuxuu ku yahay femaleska dumarka ku badan yahay way hay haddii qofku uu qaado kansarka naasaha suurtagal ma tahay mar kale inuu ku dhaco dabcan waxaan kala jeedaa qofku xaliga waa inuu dabiib helay ama maxaa la yiraahdaa dhakhtar uu la xiriiray oo laga dabiibay marka mar kale inuu dib ugu soo laba kacday laga yaaba kansar walba waxaa jirta mar walba reid oo wuxuu leeyahay inuu soo noqon karo breast kansarka wuxuu ka mid yahay midka inay soo noqoto laga yaabo wayahay doctoreso ikraan daaweynta cudurka kansarka naasaha ku dhaca marka laga hadlayo inta hadda aad ka warhayso gudaha dalka oo kale wax ma looga qaban karaa mise qofka uu haleelo waa in dibida loo diraa wax waa loogu qaban karaa khaasatan dadka markay early stage-ga ay yihiin midka ugu badan ahaa xilliga ugu hore midka ugu badanoo lagu daaweeyo waxaa waaye in loo sameeyo surgery marka qaliin in loo sameeyo marka qaliinkaa laba noqon karo wuxuu noqon karaa in naaska dhan lala bixiyo ama waxaa la dhahaa kaas mastectomy ama in la bixiyo intii kansarka ahay waxaa la dhahaa breast conserving surgery marka qaabka loo sameynayana waxay ku xiran tahay qofta xaaladeeda caafimaad sidee tahay iyo intuu gaarsiisan yahay kansarka wayahay waxaa soo hadalqaaday in kansarka naasaha qayb ka yahay cudurada qalliinada lagu sameyn karo haddii qofka uu ku dhacay cudurka kansarka naasaha hal naas laga jaro tusaalaan ama qaliin loogu sameeyo
ma yareyn kartaa saameynta ka dhalan karta in cudurkaas usii faafo? Way yareyn kartaa, way yareyn kartaa, khaasatan haddii la qabtay stage-ka ugu horeeya. Markii ugu horeeyay oo markaas uu naaskaas bis uu ku siman yahay haddii la qalo waxaa waaye intaas ku filan. Mararka qaar waxaa loo raacsiiyaa daawooyin kaleeta loo baahdaa, chemotherapy iyo radiotherapy iyo hormonal therapy. Marka waxay ku xiran tahay sidoo kaleeto stage-ka qofta ay marayso, conditionkeeda iyo wixii kasoo baxay markii surgery-ga loo sameeyey kadib. Maxaa kasoo baxay? Waayahay, kansarka naasaha ma ka mid yahay cudurrada la kala qaado? Siduu soo ku faafaa guud ahaan? Kansarka naasaha wuxuu ka mid yahay cudurrada la kala dhaxlo. Marka waxaa lagu gudbiyaa through waxaa la dhahaa faulty gene, hidde-side qaldamay, khaasatan dadka markuu ku dhacayo da'da yaryar. Marka waxaa jira genes oo qaas ah, waxaa la dhahaa BRCA 1 iyo 2, waxay sabab u yihiin inay imaato breast cancer. Inkastoo Soomaaliya ay dhib badan tahay in la fiiriyo geneska qofta iyo sababta ah qofta way dhimatay lama yaqaano maxay u dhimatay. Markaas way adkaanay in la fiiriyo qoftan kansarka may soo dhaxashay mise waxaa waa mid oo newly hadda soo dhaxlay. Labadaas maxay kala duwan midka dhaxalka midka kaleeto? Waxay ku kala duwan yihiin, kan da'da yar wuu ku imaan karaa, qof ayadoo 20 jir ah wuu ku imaan karaa ayadoo yar, laakiin kan kaleetana badanaa wuxuu ku bayanayaa qofta inay da' weyn ay tahay. Waayahay, qofka haddii oo cudurkan uu ku dhaco oo qaliin loo sameeyo, saameyn kale oo gaar ah ma ku yeelan kartaa noloshiisa iyo habka uu noolaayo? Haa, waxaa yeelay badanaa dadkan qaliimada loo sameeyo oo kansarka laga qalo badanaa waxay develop gareeyaan depression iyo psychological problem. Marka mar walba waxay u baahnaan counseling in loo sameeyo, inay la socdaan, in lala taliyo iyo waxyaaba, sababtoo ah waxaan kansarka waxaa waaye wax life changing ah, qof nolosheeda dhan bedelaayo. Marka waxay u baahan yihiin counseling. Waayahay, cudurka kansarka naasaha oo mawduucan todobaadkan aan kaga hadlayna barnaamijku uu yahay, dumarka Soomaaliyeed uu haleelay, marka marxaladda dalka iyo waxaas aad u fiirisid, dabiibkay u baahnaayeen, la talintii u baahnaayeen inay helaan mukosa? Maya, sababtoo ah qoftii cilladda jirta waxay tahay Soomaalida badanaa way ka xishoodaan inay sheegaan. Waxaa laga yaabaa inay dareemayso isbeddel laakiin aysan dhakhtarkii tagi karin, inaysan dhihi karin meeshaan naaskan aa waxaas ka dareemaya, inay ka xishoonayso, inaysan waxa sheegi karin. Cilladda ugu badan taas waa oo dadka waayahay. Qofka haddii uu xilli hore uusan soo sheeganin oo dabcan dhakhtar uu la soo xiririn, xanuunkuna uu dabcan jirkiis kusii faafo, khataran teel eeg ayuu gali karaa. Taas wuxuu keeni karaa inay wixii ay fidaan uu jirkii dhan uu imaado. Taas markay fidaanna wuxuu keenaa qofta nolosha prognosiskeeda inuu yaraado. Markii loo barbar dhigo qoftii la qabtay stage-ka koowaad iyo qoftii la arkay stage 4, marka xitaa waxaa yaraahayso success-ka oo daawada ay qaadanayso inay failure-keeda badnaana. Waayahay, Doktore Shukran Cabdullaahi, dabcan waxaa sheegtay in cudurkan uu ka mid yahay cudurrada haddii qofka laga dabiibo dib uu soo laaban karo, maadaama saas uu yahay, qofka in dhakhtar la xiriiro iyo la socodka xaaladda macnaha bukaanka oo kale sidee looga baahan yahay? Tusaale ahaan, bishiiba hal mar dhakhtar booqdaa mise sanad ama 6 bilood la socoshada dhakhtarka? Mar walba waxaa loo baahan yahay, khaasatan qofta haddaysan qabin familka, aysan ku jirin qof kansar qabto, waxaa loo baahan yahay, khaasatan da'da qofta 50 sano ka weyn, waxaa loo baahan yahay screening inay sameyso. Waxaa loo sameeyaa waxa la dhaho mammograph, waxaa la sameeyaa every 3 years. Kaas wuxuu ogaanaa kansarka inuu qoftan uu ku dhacay in kale aa lagu ogaan karaa. Waayahay, cudurkan waxaa sheegtay in siyaabaha ugu faafo ay qayb ka tahay in la kala dhaxlo oo qofkan dhaxal ugu yimaado. Marka laga soo tago, waxaa jira cudurro la isku takooro qofka hadduu ku dhaco. Cudurkan qaab fudud ku faafi karaa oo qofkii ku dhaco ma sababi kartaa in la takooro? Maya, kansarka asima ka mid aha waxyaabaha lagu kala qaado sexuali camal, contact inay la sameyso qof kale ama hawada lagu kala qaado, waxyaabahaas oo dhan ka mid ah kansarka. Doktoresha Ikraan Cabdullaahi Xaaji Aadan, aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadelinaynaa fursada aad siisay barnaamijka Faydoor iyo Mustaqbala. Ugu dambeyntii, maxay noqonaysaa taladaada caafimaad ee aad la wadaagayso dadka ku xiran barnaamijka Faydoor iyo Mustaqbal? Talada caafimaad ee la wadaagayo waxaa waaye in qofta ay sameyso miisaanka in la iska dhimo,
qofta sigaar cabka in layska joojiyo iyo sidoo kaleeto in lala socdo dhakhtarka wax walba cusub oo laysku arko inay imaadaan aysan ka xishoonin meesha laga hayo iyo sidoo kaleeto naasnuujinta muhiim waaye khaasatan kansarka ku dhaco naasaha waxaa la ogaaday cilmi baaris la sameeyey naasnuujinta inay yareynayso naasaha kansar ku dhaco sidoo kaleeto waxaa la rabaa inay qofta sameyso breast self examination inay samayn karto wax cusub inay jiro examination inay isku samayso naaska khaasatan markii qubaysanayso inay fiiriso inay jiraan wax abnormal eh waxaan caadiyneyn kuus iyo wax haday dareemayso sidoo kaleeto dadka oo 10 sano ka weyni inay dhakhtar tagaan ay fiiriyaan naasaha loo sameeyo mammogram waa imaasan tahay doktoreyso ikraan cabdullaahi xaaji aadan oo 7 barnaamijka fayror ee mustaqbal martin ugu eeg barnaamijkan waxaan kaga hadlaynay cudurrada kansarka gaar ahaan kansarka naasaha ku dhaca daaweyntiisa iyo sida looga hortagi karo inta barnaamijkan kiis xiga 7 dambe aan ku kulmi doono daawadayaal dhegeystayaal waxaan idinkaga filaynaa sidaa iyo amaan allah